kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijkii wargeysyada adduunka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda radio muqdisho. Toddobaadkana waxaanu ku soo qaadanaynaa wargeyska The Economist ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo wax ka qoray ganacsiga galleyda adduunka, taasoo la sheegay in dalka midowda Soviyeti sanadkan ay abaare la soo gudbanaadeen xagga galleyda usoo bixi jirtay, sidaa darteedna uu galley fara badan kasoo iibsanayo waddamada reer galbeedka. Waxaa kaloo aanu kusoo qaadan doonaa faallo kusoo baxday wargeyska xidigta Oktoobar ay maalin walba soo saartay wasaaradda warfaafinta oo wax ka qortay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya. wargeyska The Economist ee kasoo baxa magaalada London ee carriga Ingiriiska waxa uu qurmadiisa ku bilaabay. Midowga Soviyeti waa ka baaqday oo uma uusan ambabixin cayaaraha Olympic ee dhowaanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, hase yeeshee waxa uu beddelkii cayaarahaasi u ambabaxay suuqyada ganacsiga ee Chicago ee ka tirsan dalka Maraykanka si uu uga soo iibsado galley. Suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo miraha kasoo go'a beeraha dalka Maraykanka waxay Soviyeetigu kasoo gateen in ka badan 14 milyan oo tan oo galley ah. Galleydaasi faraha badan ee midowga Soviyeti uu dhowaan kasoo gatay suuqyada beeraha ee dalalka Maraykanka waxaa la cadeeyey inay xitaa ka badan tahay xaddi ahaan haddii la barbar dhigo galleydii tirada badneed ee uu Soviyeetiga Maraykanka kasoo gatay dabayaaqadii sanadkii 1972 iyo horraantii sanadkii 1973, markaasoo muddo 6 bilood gudahood ah uu Soviyeetiga ay ka rarteen ugu yaraan 20 milyan oo tan oo galley ah. Midowga Soviyeti galleyda uu u baahan yahay oo uga baahan yahay dalka Maraykanka kuma koobna baahidiisu, hase yeeshee waxaa jira dalal kale oo sidaasi la-eg ama ku dhow uu uga soo gato quudka uu kasoo iibsado. Soviyeetigu wuxuu hadda Maraykanka ka gatay 2.2 milyan oo tan oo qamadiya iyo 4.5 milyan oo tan oo galley ah. Dalka Faransiiska wuxuu Soviyeetigu ka gatay 2.5 milyan oo tan oo qamadiya. Argentina wuxuu ka gatay 1 milyan oo tan oo galley ah. Dalalka midowga Soviyeti raashinka xadiga badan kasoo gato intaa kuma koobna ee waxaa weheliya dalka Canada oo isna Soviyeetigu ka gatay 4 milyan oo tan oo raashin ah. Thank you.